Soomaaliya ka jirta meel dadka waalwaalan laga dhageysto adduunka dadka waalwaalan wax waalwaalan loo yaqaan laga dhageysto Soomaaliya wax waalwaalan laga dhageysta maalintii dadka ku ugu sharta badan talinayeen maanta ma laga bilaabo saacadaas nooma ah cadeymtu waa la hayaa dadkii ka shaqeeyay dadkii waxaas huriyay xoolo ku bixiyay waa la hayaa waana la soo bandhigi doonaa waqti ku habboon dilay ila waxaan rabnaa dhinac waliba inuu xaggiisa ku filaado adkeeyo oona biyadees yeelan dhammaadkuna uu noo noqdo hadii ilaah yidhaahdo gogoshii oo si buuxda looga soo qayb galo kala sheegashada iyo tabashooyinkii iyo wixii dhacay dhibaatadii dhacday doodiyad waxay noo taha gogoshaas ilaah idinka waxaan rabnaa galabta halkani horena waa u sheegnay waxay u baahan tahay geesiyaal nabadeed geesiyaasha kale waa soo aragnay meeshii wax geynayaan iyo wixii ka dhashay iyo waa soo aragnay middaas ciribteeda waxa weeyaan adduun iyo aqramadna la mahadin maayo galabta waxaan rabnaa in loo diyaar garoobo go-aankeeda aan wada qaadanay gogosheedana lala yimaado iyadoo ka go-an dadka inaan nabadda salka loo dhigo cid kasta wax cadow badan bay nabaddu leedahay waxa dhacayna waa isla ognahay oo dad badan waxbaa la wada fahmayaa wax iska dhacay keliya maahane wax laga shaqaynayay oo janis laga dhex raadinayo oo dana aan siyaasadeed laga leeyahay oo aan ka soo baxayn meeshe dadkii ay ra'yigoodu sidaa tusay ay tahay aragtidu say u gaaban tahay iyo say u qariban tahay ayagaas waxaan rabnaa ilaahay inaan ka magan galno iskana qabanno lagana fashgunaado meel la joogaba halkaa waxay ka dambeysaa caddaasna nabad sidii looga mirdhali lahaa waxaan ahayn aan la soo qaadin dhibkii dhacay iyo wixii ka dhashay in illahi tacaala gogosheedii iyo goobteeda aan u daynayna yaynan biyadays yaalanin yaysan meel kale ka murgocanin yaynan nagu soo laaban maalintii dadka ku ugu sharta badan ay talinayeen maanta ma laga bilaabo saacaddaas nooma ah kuwii dadka ugu maslaxada jecel ugu qeyrka badan ugu nabadda jecel kuwaasaa talada iyo arrinka loo hormuudka noqonaya dii la yidhaaha intaa lasoo hormariyo si kasta oo wixii dhacay aad u xasusato wax xun oo dhacay oo dhibaata oo kusoo dhaafay hal shay bay leeyihin cibro inay noqoto waxa xun waa laga qoomeeya laga qoomeeyo wixii kale oo aad ka xusato ama aad qalbiga ku qabato way kasii darayaan way kasii darayaan meeshaas duurkaa uun waxba oolin uun waxba lagu kala qaadayn dadkii nooga dhintay nasiib darre ka weyn ma ay jirto dembi la geli lahaana dil qof muslima oo la dilo dembiyada dembi la galo bacda shirki waxaa leedahay waa dembiga ugu weyn waxaasna u xambaaray in lagu dad waayo oo lagu diinbeelo oo lagu aqrabeelo waxaasi wax oo
قف ضمير له وفكر واقبل كرمه waxaan geeri iyo gablan ahayno galata laha ayaa ma jira shayna waxaa lagu dhagaa markuu wax ku dhalayo ama aqraad wax ka tarayo ama dunida wax ka tarayo waxa adduunya aqraad qabta ka hayna wixii meesha ka dhacay xabalka ma hay wixii ka qayb qaatayna ama adduunkana waa ku waa la waa ka soo baxaysa oo ka tariyay saas wax u dhacaan aqraadna waa ku sugaysa shaki kuma jiro walaal iyo waalid dadka meesha fadhiya khiyaarta sharafta leh waxaan rabnaa kuwa ka raadinaya siyaasadda iyo jaanis ka dhiganaya dadka muslimiinta dhiiggooda oo wax ku raadinaya inaan ka fojignaano meelaan joognaba taayaan sheegayey waxyaabaha dhacay hay-adaha amniga waa baaristoodii kulli waa hayaan meelo badan waxyaaba dhacaya ka mid a caddaymtooda la haya dadkii ka shaqeeyey dadkii waxaas huriyey xoolo ku bixiyey waa la hayaa waana la soo bandhigi doonaa waqtiga ku haboona dila yira hay-adaha amniga soo bandhigi doonaa kuna loogana hari maayo la mid ah dadka fariimaha xun oo waalida iyo dhaqan xumada kulansaday waxaan meediyaha marinaya ayagana waa la diiwaan geliyey hay-adaha amniga kulli u qoran yihin loogana hari maayo dila yira daayaan mahmaaye nin shiikh ah oo dadcadiya wuxuu yidhi soomaaliya ka jirta meel dadka waalwaalan laga dhegeysto adduunka dadka waalan wax waalan loo yaqaan laga dhegeysto soomaaliya waxa waalwaalan la dhegeystaa waxa aan damiirkeena la dhegeystaa waxaan xishoonayaa la dhegeystaa waxaa dameediyaha dadka ka hadlaya qof muslima oo dhintay oo nasiib darro dhacday ku dhintay baa inta lasoo duubaa lasoo bandhigaya waa lagu faanayaa qabiil baa la sheegayaa dadka waxaa ka shaqeynaya kuwa waddanka ka maqanna si un baa loola tacaali doonaa kol dee la habaaro ilahay loo bandhigana haddii dacwo iyo kalena howl kalena waa lala sugi doonaa kuwa waddanka joogana waa la diiwaan gelinaya oo waxaas ka shaqeynaya ku hawlan waana la diiwaan geliyey maanta hadduu isleeyahay col meel reer baa reeraa dirare ka faa'idayso ku dhex jir maalin ku dhex jira lasoo qabanaya dila yira oo shaqa la geyn doonaa oo su-aal wax laga weydiin doonaa waxa u sameeyey waxaa la mid ah kuwa aan sheegnay oo jaaniska ka raadinaya dadka walaalaha muslimiinta dhiiggooda ayaga laftigooda waxay sameeyeen iyo siday uhuriyeen meelaha qaarkood uga qayb qaateen waa loo hayaa waana la soo bandhigaya insha allah waxaan rabnaa shay kasta oo xumaan ah oo waxaas dadka aan soo sheegnay oo waxyaabaha ku hawlan ah inaan ka fojignaano ka fogaano aadan waxaas qabiilna ka dhigan ehelna ka dhigan waxna aadan ku darsan dhulkan dadkaas inay wada deganaadaan walaalnimadoodii ehelnimadoodii wadajirkoodii ku deganaadaan waxaan ahayn uu leeyahy ma jirto isku nabadgeliyaan taana waxay ku imaanaysaa xumaanta qofka wada in la qabto haddii qofkii reer laga dhigo dowladdii iyo hay-adihii amnigu qofkii reer laga dhigay oo reer gadaal gashtay dee waa dhib weyn oo kaloo soo kordhay oo yimid waana waxa meelaha qaarkood ka jira oo ka socda gogashaas iyo goobtaasaan wixii xeerar iyo go-aamaana ka soo bixi doonaan kadibna ilaahay idankii uu noqon doonaa qofkii dhibaato geystaa asaga mid u gaara asaga mid u gaara walaalayaal adeerayaal dadka sharafta badanow ballanteennu waa nabaddoo geesinimo lagu galo mid baa ku dhahaya kuwaa ku waa ogah ma gelayno xagga ma rabno saanaan leenna boqol istaakol boqol kuwa afregaado kuwa inay idinkula diraan in ku dilaan inta waa imaanaysa waxaas dadka xumaanta wada dhaqankoodii weeye
geesiga nabaduna waa kii gacanta ka maraq soo diida yiraahdo qof walaalka ah oo xumaantiisa iyo colaadiisa iyo dhibaatadiisa aad isku adkayso hal faa'iido oo ka gaarisaa ma jirto khasaaro maahan adduunya aqraa marka ninka ku dhahay adduunya aqraa aan ku halaajiyo waqti waxaan joognaa ay tahay inaan dadku shar wadayaasha ka fogaano dhir nooc ay yihiinba nabaddii adkaynta xabad joojinta in dhinac walba tiisa ku filaado ku aada gogosheen la yimaado waa ku heshiin doodaha oo dhan halkan baxaasaa ka jira waxaanaan ku sameeyey waxaanaan lahay qaladkaan la sameeyey doodaha oo dhan gogoshay aan ku gelayna hadda dood halkan la sii gelayaa ma jirto wixii ka dambeeya waqtiga isaga oon ballanta lada dhinac kala qaadanay dhinacii xaggiisa wax ka yimaadaan foolxumada iyo dhibaatada iyo wixii meeshaa ka dhaca isaga qaaday intaad haddii lagu dilo iyo haddii lagu caayo iyo haddii lagu wax intaad nabadda u sacyisaad ilahay agtiisana ku leedahay dadkaagana u danaynaysa intaad nabad u sacyiso intaad xumaan u sacyisana dadkaagana waa hoojisay ilahay agtiisana waxaa kuu taala xumaan intaas aan iyadana ilahay idinkii soo dadaarmaynaa aada iyo aad baa mar kale u mahadsantihi